meesha la dhihi jiray Godka Jilacow. Marka saa ula socotaan wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda waxay waday bilihii lasoo dhaafay reform ama isbedel, isbedelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda. Sidaa ula socotaan ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada, inta badan hubka badan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiray Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo, loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda, tababar ay ku qaataan, sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka, in halkan tababar lagu siiyo. Waxaa alla mahadiisan maanta inoo suurto gasho magac cusub halkan loo baxshay, waa Jilacow ama xarunta Jilacow. Marka Godkii aan ka dhaafnay, marka waxaa la socotaan in xukuumadda u madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Qeere, inaan dadaal badan u gashay in wax kastoo dadaal lagu gaari karo ama shacabka ka yimaado, in halkan fikir xun laga haystay in Godka Jilacow dadka lagu dhibaateeyo ama lagu dilo. Marka meesha waa ka saarnay, waxaad ogaataan qofka la xiro hadda kadib laba meel keliya laga raadin karaa ama meel saddexaadaa jiri karto, waa saldhigida booliiska iyo xabsiga dhexe. Sidoo kale nabad sugidda waxay xaq u leeyihiin markay qofka soo qabtaan in afartan iyo sideed sac ku haystaan baarista xisbiga, wixii ka badanna inay soo xalaalaystaan ama sharciga u maraan. Marka maanta wixii ka dambeeya meeshan waxaan u bixinay xarunta Jilacow ama xerada akademida Jilacow, haddaan si kar u yidhaahdo waa xerada akademida ama xarunta akademida ee Jilacow. Marka meeshan Jilacow loo yaqaana Godkii laga reeban ka cotoleen ummadda Soomaaliyeed. Waad garanaysaan taariikhdeeda, waa meel dad lagu hayni jiray cabasho fara badanna markii xukuumadan dhalatay naga soo gaartay, lagu daray in reformka oo hadda aan wadno in dib eegis lagu sameeyo. Wasiirka aad iyo aad baa ugu mahadsan yahay wasaaradda amniga inay dib u eegis ku sameeyaan wasaaradda cadaaladdana, maadaama cabashooyin fara badan ay ka soo gaartay dadkii ku xiranaa in dib loo eego xaruntan, isla markaasna tallaabo laga qaado wixii laga sameyn lahaa. Wasiirka noo sheegay go'aana la gaaray in xaruntan hore u jirtay oo Godka Jilacow la dhihi jiray, oo dad badanna ay markii magaciisa ay maqlaan dareemi jireen marmar meel astaan u ah, meel dadka lagu dhibaateeyo, xaruntaas in lagu bedelo meel wax lagu baro ciidamadan, gaas ahaan nabad sugidda, in lagu bedelo loona bixiyo xerada akademiyada Jilacow, in loo bixiyo akademiyad inay noqoto oo dadku wax lagu baro. Go'aankaas oo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda ku mahadsan, meel dadka lagu tababarayo, dadkii lagu tababarana shacabka ay wax u tarayaan bay noqon doontaa insha Allah. Sida wasiirku u sheegay, waxaan ka shaqaynaynaa sareenta sharciga. Muwaadiniintu xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda dastuurka lamaana qaadaya. In meel lagu xiro oo lagu haayo ayagoo la geynin cadaaladda horteeda dhibaato ay keenaysaa. Saas daraaddeeda marka Godkan Jilacow hadda loo xiraya, run ahaantii qofka marka lasoo eedeeyo sida hadda wasiirkuba uu sheegay in la mariyo jidkii sharciga ahaa oo ahaa in lasoo eedeeyo, booliskana maaragtay ay soo baaraan, khaas ahaan CID-da,
haddii dembigaas ay ku soo ogaan mase dembigaas ay ku helaan marka in xeer ilaalintii loo gudbiyo, xeer ilaalintiina inay dembigaas fiiriso hadday ku raacdo in maxkamad loo gudbiyo, maxkamadaasna go-aankii maxkamada ugu horreysay gaartana waxaa ka furan rafcaan ilaa maxkamada sare dalka, kadibna qofka markii lagu xukumo dembiga wuxuu aadayaa xabsigii marka ee la geeyo. maadaama arrinta saas tahay, marka waxaan u baahannahay meelihii lagu hayay dadka in lagu bedelo xarumihii kale oo looga talagalay dadka markii lagu hayo sidii xabsiga dhexa oo kale la geeyo, meelihii kale oo wasiirka hadda noo sheegaba in la geeyo. qofkana markii lasoo qabto sharcigu wuxuu ogol yahay 48 saac in la hayo, kadib wixii 48 saac ka dambeeya in ogolaasho maxkamadeed la hayo in lasii hayn kara, in lasii daynayo. arrintaas marka waa muhim, sareynta sharciga ay ka mid tahay, dadaalada dowladda ku jirta ay ka mid tahay. insha allahu caalamkana wuxuu nagu eedayn jiray meelahan oo kale in dad aan ku hayno, meeshii maanka idinka wariyaal ah joogtaan arka, meeshii waxaa waaye waa la bedelay, magaca kale la siiyey, akaademiyaa laga dhigay. dalka meelaha kale oo sidaan oo kale hadday jiraanba waan fiirinayna, waan raadinayna sidii wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, waan raadinaynaa in ayagana lasoo xiro, sidaan oo kale loo bedelo meelo dadka lagu tababaro. waxaan ka duulaynaa in sareynta sharciga iyo muwaadiniinta xuquuqdooda inaan ilaalino. waxaan ku duulaynaa in dowladnimada iyo nidaamta kala dambeynkii aan soo celino. insha allahu waana mahadsantihiin, waad arki doontaan meesha waa meel maanta aan xirnay, lagu magacaabo Godka Jilacow, maanta xiray lagu magacaabay xerada akaademiyada Jilacow.